السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تو ناكسن خيارتنا ملكستو أجوكتان كسو لواذا مقال كم حان ديرادة كساري دونا كلن كي قوعدة كبدا عكتيا بلغرانا برسلونا عيارتي يدونا كلن كي ريال مدريد أنو فلنقيني عدي ربتنا هوس لينكي هوس اي كيلي كريسو سلامارك أنا قلبت مركي عياري سيانو فلنقيني دي تشلسي هل مقال يكوب حيوات كيلي كرتان جلسي يا صوري سقيب دمان طبعا ريال مدريد سيا فيليا ولينكي كايات كيلي كرتان مقال كم حان قلت لك اللي قوعدة كبدا عكتيا برشلونا تاجريشو دي سمر كان قوعدان يانو كفلنقيني دونا كلن كمهم كعيارت عادي اللوذا kooxba waxaanu falanqeynaa marka ay toddobaad kasta ciyaareyso marka ay fursad noo saamaxdo aad uma santii daawad yar in hadii aad ku cusub tahay channelka subscribe sar si share gare saaxiibadina la wadaag marka ugu horeysa guushan kooxda kubadda cagta Barcelona ay gaartay oo aan baleen in aan baleen lahayn kooxda kubadda cagta ee Mallorca hard like ayayna marka aan fiirno qaabka uu ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxyaabo badan oo muhiim ah ayaa laga arki karaa natiijada kulankan hadii ay noqon lahayd natiijada ciyaar ahaan marka aad fiirso dii waliba macnaweeyaan oo marka laga hadlayo niyad ahaan sidoo kale goolasha ay dhaliyeen xidiga kala duwan iyaduna waxay ahaayeen goolasha ta qaab kala dhali waxyaabo fiican iyo bandhigga kulanka ay soo bandhigtay sidoo kale goolasha laga dhaliyay dana waa eeg doona shan gool inay dhaliso kooxda ciyaarta kamna ay ku ciyaareysa laba laga dhaliyay wax badan oo laga fasiro ayay leedahay waxyaabo badan ayaan ku eegi doonaa hadii aan channel aan soo qabsano sabuurada kooxda kubadda cagta ee Barcelona inta badan sabuurada waxaan uga baahan doonaa kaliya laqdaad yar inaan ku fasirno markaan uga hadalno kooxda kubadda cagta Barcelona waxay iyadu ku ciyaareysaa 4-3-3 waa taqaanaan goolsha waxaa ugu jiray ninka lagu magacaabo Stegen inta badan dabcan bandhigiisu laga yaabay markaan Stegen wuxuu ka fiican yahay dad badan ma de Lingardka Manchester iyo maanta shaqo fiican buu qabtay dadka ma taagna macnaha laakiin caawintiisa marka laga hadlayo laba caawin buu sii marayaa ninka Stegen marka Stegen na baryahan waa iska badda booskiisa ma hadiiba la geeyay booska kubadda abuurayaasha Ozil iyo isku boos noqon doonaa dhawaan marka Stegen ayaa goosha ugu jiray Roberto Gerard BK Lingle iyo waliba Virbo waxay yihiin xidigaha iyaga kooda kubadda cagta ee Barcelona gadaal u joogaysa markaana qadka dhacmaanta waxaa lagu soo bilaabay Frank de Jong Busquets iyo waliba Rakitic Emma Werner Griezmann Suarez iyo waliba Lionel Messi markaan rabnay inaan ka sheekeyno ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Barcelona tabcan ciyaartan waxay ahayd mid nooc ma fudud ciyaar sababtu waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Mallorca awood uma lahayn runtii in iyadu xajmi naadi weyn kooxda kubadda cagta Barcelona kale celiso laakiin haddana naadiga Barcelona iyaduna way dadaaleen oo gacmaha isuma saaran ciyaartooduna waxay ahaayeen bilowgii horeba kuwa iyadu ku jirtay ruux isla markaana dagaalaya sidii goolka furitaanka daqiiqadii ugu horeeyay u keeni lahayd ciyaarta intaan la bilaabin waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaartaas laga qoray waxaa ka mid ahayd in Blond Diorkii Messi oo halkaasi ku soo bandhigay isla markaana uu garoonkana kaga turjumay isla markaana farxadiisa toddobaadkan Messi toddobaad farxad leh ayuu qaadanayaa wuxuuna kulan kasta noo muujinayaa Messi inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu fiican caalamka ama taariikhda kubadda cagta soo maray dabcan abaalmarinta the best iyo Blond Dior labadaba isaga ayaa isku haysta ciyaareedkan marka laga hadlayo guud ahaan Messi bandhigiisu wuxuu ahaa mid aad u fiican isla markaana Messi hadii uu joogo Barcelona waad helaysaa ciyaareedkuna aad iyo aad buu markaa fiirisid haatan mustawiisu u sii kordhaya dabcan wuxuu la wareegay goolalinta oo iyadu dabcan xidiga laba gool ka sarreeya xidiga Karim Benzema isla markaana haatan iyagu uu laba iyo sii maray dabcan haatan 11 gool ayaan filayaa imma dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka laga hadlayo goolasha uu dhaliyay sahatriga uu dhaliyay xidigan Barcelona bilowgii hore daqiiqada markaan rabnay inaan ku sheekeyno daqiiqadii ugu horeeyay ciyaartu waxay ahayd mid iyadu ugu fududaatay sababo dhowr ah awadood sababtu waxay ahayd kubad joojinta dabcan xidiga qadka dhex markaad ku haysto aad u xoogan sida xidiga De Jong Busquets Sifra iyo waliba xidiga Rakitic nooc ma xamili karayn kooxda Mallorca taasoo fududeysa marka kooxda kubadda cagta Barcelona in iyadu cadaadis mar waliba ay awood ku guuleysato kubadda kooxda kubadda cagta ee Mallorca qaadan magto waxay kasoo ay ku guuleysanaysaa inay ka joojiso kubadda isla markaana waxay noqotay ciyaartu mid ay u fududaatay marka laga hadlayo weerarkuna dabcan Messi koox haysata waxay tahay mid ka mid ah xidigaha mid ka mid ah fursadaha ugu waaweyn ee caalamka kubadda cagta dabcan nadii kubadda cagta Barcelona isku dayo badan ayay sameysay ciyaartu waxay ahayn kuwa aad u fiican marka laga hadlayo gudaha xidigooda waxaan sheegi doonaa meelo ay ka xumaayeen laakiin qaybta gadaal ayaan ku dhigan doonaa goolkii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu yimid daqiiqadii ugu horeeyay ciyaarta macnaha taasoo goolkaas wax badan ka caawiyay toddoba daqiiqo kale ciyaarta markay socoto marka goolku u yimaado waxa ugu muhiimsan wuxuu yahay macnaweyn ama awoodda nafsiyan ayay kooxda wax badan uga caawineysa sababtoo ah goolkaasi waxa uu ahmed sidoo kale u caawiyay xidiga lagu magacaabo Stegen kadib markii kubadu u tuuray Griezmann isagu aakhirkii difaaca uu xamili uu eegi kari waayay ama dareemi kari waayay kubadaasi meeshii ay aadayso ugu dambeyn xidiga Griezmann ayaa kubadaasi jiitay waliba goolasha la yiraahdo sida Messi uu kala dhaliyay oo kale ayuu uga dulqaaday goolhayaha isla markaana si qurux badan ayuu dhameystiray dabcan goolkaasi wax weyn ayuu ka caawiyay marka laga hadlayo sidoo kale waxaad dareemaysaa in isfaham uu ka dhex bilaabanayo xidiga Griezmann Suarez iyo waliba saddexda
badan maanta way wada dhaliyeen. Sidoo kale Griezmann, Messi iyo gool ka caawiyay marka laga hadlayo goolka labaad kaas oo ahaa absolute. Dabcan markaan mar waliba Messi ka hadlayn waxay tahay Messi xidig aqri yaqaana xitaa kubadda inta uusan inta masaafo u jirto goosha, sidoo kale inta uusan tuurin garan kara waxaad dareemaysaa kubadda marka haddii aan soo qabsado saboolada. Messi goosha kooxda kubadda cagta iyadu waa tan markay difaacadu sidan yihiin, Messi halkan uu joogo kubaddu ay halkan taalo. Dabcan waxaa gudsanaysaa laba xidig iyo kubadda markuu Griezmann u soo tuuray isla markaana loo soo dhiibay halkan marka uu Messi ka tuuro waxaad dareemaysaa isagoo aan fiirin goosha inta masaafo u jirto ayaa halkan uu ka tuuray isla markaana dhinaca dheer ee goolhayaha isla markaana ay ku adkaanayso ayuu ku tuuray, sababtoo ah goolhayaha halkan ayuu joogo wayna ku adkayd inta ilaa halka masaafo ah in uu isagu boodo. Sidoo kale inta ay kubadda xoogganayd iyo weliba technique kubadda inta ay lahayd inta ay technique lahayd badan sababtoo aad uma xoogganayn, laakiin haddana kubad la qaban kara maahayn, taasoo gudsanaysa marka xidigan xirfadiisa sareyso oo dabcan caalaminimadiisa dood kama taagna. Sidoo kale markaanu ka hadlayno goolka kale uu dhaliyay xidiga Messi, haddana isla meeshaasi afka hore ee goosha marka uu isagu ku helo kubad halkan uu kaga dhaweyd, laakiin haddana sidii si la mida ayuu u isticmaalay markaad fiirisid. Sidoo kale gool kale waxaa jiray naadiga kubadda cagta Barcelona ee dhaliso u dhaliyay xidiga Suarez, absolutely fantastic marka laga hadlayo goolkaas. Sidoo kale iyaduna waxay gudsanaysaa heerka jadiyada kooxda kubadda cagta Barcelona, xidigaheeda weerarka tayada cajiibka, gool cirib lagu dhaliyay in xidigahaas uu idil ay joogaa isla markaan halkan kubaddu xitaa isaga oo aan fiirinin dabcan marka uu ku dhalinayay inta uu jiro goolaya iyo saasuu aqrinta dabcan door weyn ayuu ku leedahay marka laga hadlayo xidig xajmigiisa oo kale. Suarez dabcan xidig kooxo weyn usoo ciyaaray muddo Liverpool la soo joogo xulkiisa iyo meelo kala duwan, dabcan waa xidig weyn. Kooxda kubadda cagta Barcelona saddex gool iyadu marka laga hadlayo laba gool marka ay lahayd gool ayaa laga dhaliyay, laakiin goolkaasi nucuma ha ahaado qaladaad kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu ka dhashay. Sidoo kale ciyaartu waxay sii socotaba iyadu Barcelona gool saddexaad ayaa markii iyad ciyaarta ay dhaliso laba Messi uu isagu dhaliyay oo haddana Messi hat-trick isagu sidaasi ku dhaliyay waxay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona mid ciyaartu laysii yiri waa ay dhimatay, laakiin haddana mar kale ayay soo nooleeyeen oo kooxda kubadda cagta Mallorca gool ay dhaliyeen. Goolkaasi marka laga hadlayo guudaanka xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona difaac ayda waxaan dhihi karnaa qaladaad fara badan ayaa ka dhacsooday markaad fiiriso qaabka Roberto looga dulbooday iyo weliba Lenglet oo isagu ka maqnaa booskiisa, sidoo kale Gerard Piqué oo isaguna eeda xamilaya goolka saddexaad. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartu way socotay, gool kale ayay heshay marka Lionel Messi absolutely caawabeen qurux badan ayay u ahayd marka goolkaasi inuu isagu dhaliyo waxa waa mid ka mid ah, marka isaga ayaa soo afmeerayo in hat-trick ayuu sidaas ku dhaliyay. Suarez waa uu dhaliyay, xidiga Griezmannna waa uu dhaliyay. Dabcan guud ahaan kulankan waxaan dhihi karnaa qad ka dhexay kooxda kubadda cagta Barcelona aad uma xumayn markaad fiirisid, aad buu u fiicnaa, sababtuna waxay ahayd kooxda kubadda cagta Mallorca oo koox aad u liidata isla markaana isku mustawo aysan ahayn. Dabcan Barcelona way dadaashay, way adkaatay, waxa shaqadii ugu muhiimsanayd way qabatay, laakiin Barcelona marka laga hadlayo Blondiorki lasoo bandhigay iyo Dion shaqadii uu garoonka qabtay, dabcan doorka Dion waxaad dareemi karaysaa goolka uu isagu ciribta ku dhalinaya xidiga Suarez, yani qaabka uu baasay iyo weliba markay la isku dhufsa Dion dabcan xidig qiimo badan oo kooxdan u ciyaara waxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona ay leedahay xidigaha kala duwan ee dabcan marka la fiiriyo kooxaha kale. Sidoo kale Barcelona waxaa horto la arki karaa xiliyareedkan mid aad u fiican marka laga hadlayo weerarka, laakiin mushkilad kale ayaa jirta Barcelona. Mushkilada kale jirta Barcelona waxay tahay difaaca. Barcelona markasta kulan gool laga dhalinayo imisa fursadood ayay Mallorca abuurtay kulankan? Dabcan haddii ugu badato waxaa laga yaabaa saddex ama afar fursadood, dabcan 90 daqiiqo 4-3 fursadood abuurtay, yani haddii laba gool ay ku dhaliso macnaha waxay kudsanaysaa nucuma difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona mushkiladu ku jiro. Ernesto Valverde iyo maamulka Barcelona waxaa looga baahan yahay difaaca inay xalliyaan, haddii kale haddii Champions League sidan lagu tago waa dhibaato, sababtoo ah marka mandumad sidaasi ay tahay January fursad suuq oo furmaya waa muhiim Champions League marka inta aan la gaarin Febraayo iyo leenag outka inta aan la tagin way Barcelona way soo baxday waqtiga korona ma ciyaaray, marka suuqa fursad ay u haystaan xidigaad keenstaan wada ciyaari karaya sababtoo qaaninka waxba laga bedelay xiliyareedyadii hore. Busquets mustawiisu waa soo wanaagsanaaday, Rakitic nooma ma xumayn, Dion dabcan caadadiisu aad buu fiicnaa, sidoo kale Vidal badal lagu keenay, Alinea dabcan xidigan dabcan wax badan uu ku dulmiyay kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuu u baahan yahay koox kale inuu tago si laynaa buu ciyaaro ugu yaraan xitaa amaha ku baxo sababtoo ah wuxuu u baahan yahay waqti dheer inuu isagu ciyaaro. Waxaad dareemaysaan xidigan wuxuu taagan yahay booski isagu haatan Ceballos Real Madrid dhibaatada ku haysata. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona qaab ciyaareed qurux badan bay soo bandhigtay, Lionel Messi caadadiisa habeen qurux badan baa soo maray, aad iyo marka laga hadlayo goolinta caawinta iyo waliba goolashiisu cajiibka absolutely fantastic ayaa markaad fiiriso guud ahaan. Laakiin halka arrin aan idiin sheegnay kooxda kubadda cagta Barcelona ee dhibaatada ay tahay waxay tahay midda difaaca
برشلونة دفاعه وحيد تاي ميد يد وحبض إني كبدش ويا لبق جول كوحدا ضعيف كا مركا يكالا لسه أديكو كوحا وين سيدي يالسا واسا عدلتك مدريد وحوغان يدو طبعا إني كلينشيت كا قبعد لكن هذا أنا هكتقين أدلتك ويدباتوني سوير رهان أدلتك ويدباتوني سا ويا برشلونة قول هاي وين أيا وشوغا قول هاي بدبادية طبعا كوبدو بدبادية وكوبد حتى هل كان آدي استمر كان صور نقطة أيو بدبادي دور حدي كان أولي هاي دوت كمتاك متهيدي سعجيب لكن دفاعي دوين عاويان لإنجلي وحان أقنا مستوي سوسين ودعي سلمي ده حدي كان مرك الله في اليوم بيكي لكن وإن لصيا فرصة حدي مركو مهاسو دعو مستوي سا وإن لغا سو سارا حدي كلا وجوه كوابدا متيتي اي فرصة لصيا سيدو كلا مركا مانتا نتيجوين كاي آدو بدايه هنا قولة شفي عن إجران وإن تو ديبو لسو قليا وإن حدي كلا برخة لصيا فرصة سمركا نوعيار أريخو أحسو إذن الوحيد محيابه معاني كلا قدوني سمركا نقودان بارشان وياد كاتي قاوة عيالات غروح بدن أبسلود لي فانتاستيك أيو سمي ميسي دبعا ميسي أو لويس ميسي دبعا كما تاقنا كما تحدي قال لو قلت عليها عالم كوبا دعاكتا لكن كلاسيك غروح بدن بان داوان داوان نارنتي كلاسيك آدو غروح بدن لو ذاكو حدبا مستوه هدو كربو وكعير ريال مدريد وانو شاكنا مانتا ويقول لي ستوسي غروح بدن إذونا أيو كوات كاتي لبا قولي يحبا سيدو كلا نذيك بدا عاكتا بارشان يشنقول أي ديبتي يعني لبضة كحب وقت قروح بدنا يكون جرا معناه وعيتي كلاسيك قروح بدنا ما نكون راح يصدونا أبدو ما سنين داودير فلن سبسكرايب صار سي شير قريسها بدين لو دا. سلام.